ku madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ku ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ku golaha wasiiradda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ku golaha baarlamaanka ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ku guddiga garsoorka awqaafta iyo arrimaha diinta ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ku wasiirka cadaaladda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ku xeerilaalyaha qaranka ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya war murtiyeed muqdisho maanta oo ah maalin isniin ah taariikhdun ay ku beegan tahay sagaallabaatanka rabiic uthaani aaahijriya waafaqsan dnofembar kulamo ay yeesheen qeybo ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya adeegyada socdaalka xajka iyo cumrada ee dalka kuwaasoo la isaga arrinsanayay habka ugu wanaagsan ee loo toosin karo shuruudaha tartanka adeega xajka ee sanadka akuwaasoo lagu qeexay in tartanka laga dhigay mid xiran una xiran shirkado gaar ah taasoo ka dhigaysa in adeegii xajka loo celiyey halkii laga keenay auiyo wixii ka horreeyey ee ahayd in shirkada gaar ah ay iska maamushaan xajka falaqayn dheer kadib waxay shirkadaha adeegyada socdaalka xajka iyo cumrada ee dalka ee sida cadaaladdarada ah looga xanibay ka qaybgalka tartanka adeega xajka caddaynayaan qodobadan kala ah qodobka koowaad in shirkadaha adeegyada socdaalka xajka iyo cumrada ay yihiin shirkado ruqsad ka haysta wasaaradda ganacsiga ayna sidoo kale yihiin canshuurbixiyaal dalka dakhligiisa qayb ka ah taasoo xaq sharci ah loogu leeyahay baddelkeedaneh shirkaduhu xaq u leeyihiin u sinnaanta adeegyada dowladda hoostaga ayna ka mid yihiin adeegyada socdaalka xajka iyo cumrada qodobkaabaad in wasiirka wasaaradda awqaaftay arrimaha diinta sanadkan dhowr madal oo kala duwan uu ku caddeeyey in tartanka adeega xajka uu yahay mid u furan dhammaan shirkadaha dalka si hufanna loogu tartamayo iyadoo aysan jirin eex musuq iyo ninjeclaysi qodobka saddexaad in wasiirka wasaaradda awqaaftay arrimaha diinta ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya iyo guddigiisa uu u magacaabay arrimaha xajka ay si cad ugu tunteen xuquuqdii aan lahayn waxayna si cad u baal mareen sharciga nidaaminta arrimaha xajka oo ay diyaarisay isla wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta gaar ahaan qodobka sagaalaad iyo qodobka labaatanaad qodobka afaraad inaysan noqon karin saddexda sano ee lagu xusay qodobka saddex iyo tobanaad halbeeg sax ah oo lagu jaangooynayo khibradda shirkadaha ee adeega xajka iyo cumrada maadaama saddexda sano wasaaradda la kowsatay soo martay saddex xukuumadood oo kala dambaysay saddex wasiir iyo saddex agaasimo guud taasoo ka dhigaysa hanaanka la maray sanad weliba sanadaha mid xaaladeeda gaarkaa lahayd shirkaduhuna goobjoogayaal u ahaayeen qodobka shanaad in go-aanka guddiga tartanka adeega xajka soo saaray uu xajkii ka dhigay mid xihan taasoo hoos u dhigi doonta dakhligii ay soo gelin jireen dalka shirkadaha socdaalka xajka iyo cumrada taasoo liddi ku ah dadaallada xukuumadda danqaran ee koruqaadidda dakhliga dalka qodobka lixaad in halkii wasaaradda oo qaafta a arrimaha diinta noqon lahayd hooy ay dugaashadaan dhammaan shirkadaha ka shaqeeya adeega xajka iyo cumrada ay dooratay wasaaraddu inay isxijiso qaybo ka mid ah shirkadaha halka qaybo kaleneh ay bannaanka dhigtay kuna xadgudubtay xuquuqdoodii qodobka toddobaad in wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya uu dib u magacaabay inta badan isla guddigii arrimaha xajka ee sanadkii hore kuwaas oo ku fashilmay nidaaminta arimaha xajka sanadkii hore kuna kacay ku-tagrifal awoodeed iyo musuq baahsan taasoo sababtay in looga yeero hay-adaha cadaaladda ee dalka qodobka sideedaad in jadwalka diyaargarowga arrimaha xajka ee ay shaacisay wasaaradda xajka iyo cumrada sacuudiga ee uu wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta uu bulshada la wadaagay edakoctoobar yahay mid guud oo u danaynaya adeega xajka ee uusan ahayn midku garab siinaya wasiirka wasaaradda iyo guddiga in shirkadaha xuquuqdooda la duudsiiyo si gabaad looga dhigto yaraanshiyaha xagga waqtiga ayna badan yihiin howlaha la yska rabo taasna ay keensanayso in si fudud wax lagu dhammeeyo iyadoo aan ogsoonnahay in xilliga jadwalkaas ay shaacisay wasaaradda xajka iyo cumrada sacuudiga ahaa bishii julaay ee sanadkan iyadoo intaa aysan wasaaraddu wax tallaabo ah qaadin gunaanad waxaa madaxda sharafta leh ee sare ku xusan ka codsanaynaa inay soo farageliyaan arrimaha xajka waxna ka qabtaan cabashadeenna iyo xadgudubka aynagula kaceen wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya iyo guddiga uu u magacaabay arrimaha xajka ku dooro xirmada bilaha unlimited-ka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba shanio toban doolar oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ahubb